Fiidnimo wanaagsan ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo akhbaar bil jumla oo hadahan oo kale barteena dunida ciyaaraha YouTube aad kaga barateen ku soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhameystiran hadii aad nagu cusub tahay daawade fadlan subscribe no saar oo sii share gare saaxiibadiina la wadaaga miimayna daawade like aan ugu dhiirigelisaan. Hadaba ugu dambeyn ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaa la soo afmeeray oo magaalada Hargeysa lagu soo xiray gobolka Daadmareer ayaa noqday aruuska sanadka isla markaana ku guuleystay koobkii gobolada ee muddo dheer soo soconayo tartanka horta wuxuu waa mid aad u xiiso badan isla markaana Daadmareer iyo Muradjeec ciyaar cajiib ah oo u qalanta ciyaar final oo kale ay soo bandhigeen waliba natiijadu waxay ahayd mid cajiib ah laba gool iyo gool laakiin labada oo ay dadaaleen waqtiyada qaar xulka marka Daadmareer ayaa gacan sareeyay halka waqtiyada qaar iyaguna Muradjeec ay dadaaleen iyaguna fursad ay abuureen laakiin natiijada guud waxay ka yeeshay laba gool iyo gool in arshiga koobka gobolada Soomaaliland ay ku naaloodaan xulka Daadmareer isla markaana aan idinkaga diyaarinay hola ajiiba oo aad daawan doontaa muuqaalka ku xiga ayaad ku daawan doontaan oo aad kaga dhigta markaasi bogan doontaa hadii uu rabiraali ka noqdo laakiin goolka furitaanka goolka Daadmareer ayaa lahaa isla markaana Wardi Axmed wiilka har wiilka waa ajiib waa wiil fantastiga wiilka markaan eegay waxaan iri Messi ba ma Ronaldo waa sidii xaalkiisu afar xidig oo taagan oo xulka maroodiga iyagu ay taaganayaa kubadda inta laga dhaxbaxay ayaa loo tagay si qurux badan looga dhameystiriyo unbelievable buu ahaa goolka marna ma rumaysan karaysa qaabka quruxda badan ee u dhameystiray wiilka laakiin maroodigu waa uu diiday inuu isdhiibo weliba daqiiqada yar ayaa ka soo wareegtay markii loo jawaabay Daadmareer markaasoo isaguna wiil kale oo cajiib ah xirfad tayo orod wax kasta loo dhameeyay waa wiilka la yiraahdo Xamse Cristiano wiilka oo si qurux badan isagu dhameystiray gool isaguna goolhayaha uu kaliyobayo uu ku dhameystiray isaguna laakiin wax walba ay ahaataba ciyaarta sidaa bay ku socotay laakiin daqiiqadii 88-aad mar qura ayaa wax kasta isbedeleen garoonka idin la wada istaagay sacab mashxarad kuwana waxay ahaayeen kuwa markaasi murugooday aamusay hadday taagnaayeen fariistay xulka Daadmareer ayaa wax kasta bedelay xidiga Qadir Mustafa wiilka oo isagu cajiib ah isla markaana kubadu si qaldan ula tacaamulay golahayay Kamasaro taasoo keentay Qadir in kubadu ay ku soo noqotay isla markaana qaab qurux badan oo dhib la'aan ah ayuu isagu u dhameystiray waliba wax kastana waa bedelay sidaas ayaa lagu iclaamiyay xulka Daadmareer inay yihiin boqorada tartanka sanadkan iyo waliba aruuska koobka gobolada Soomaaliland hambal iyo Daadmareer hard luck Muradjeec waa dadaasheen oo final baa timaadeen sanadka dambe iyo sanado kale ayaad u tartami doontaano xulka Daadmareerna markii ugu horeysay ay ku guuleysanayaan weliba taariikhda taariikhbaal weyn bay ka galayaan tobar cajiib baa waday sanadana marka ku soo jiray markana hore laba koob oo isagu hore ugu soo guuleystay weliba cajiib baa ninkayo waa tababaraha diri dhaba sidaas oo ay tahay holacmaan idin kaga diyaarinay insha Allah muqaal ku xiga ayaa daawan doontaan waad ka bogan doontaan hadii uu rabiraali ka noqdo Zinedine Zidane ninka kooxda kubadda cagta malaki warba u soo yeeray isla markaana xidiga kamid safkiisa ayaa la rajeynayaa inay dhaawac ka soo kacaan kulamada soo aadan Dani Carvajal weliba Odrizola lagu daray Nacho waxa la yaa kulamada soo aadan waa la heli karayaa bil adag oo December la yiraahdo bay galayaan oo xidigaha dunida kubadda cagta garaan kooxaha waaweyn malaki xidiga Carvajal si weyn bay ugu dhutsisay saameynteedu waa muuqatay anug marka Vasquez la yiraahdo baa la ciyaarsiinay booska markuu iska baxaan soo noqonin markuu isagu bixid rabaana markaas aan soo bixin marka dhibaato badan bay la kulmaysay Madrid oo marka Carvajal ay helaysaa baa la leeyahay waqtiyada soo aadan kulanka wad haduu isagu markaas aan la helin kulamada kale waxa la leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu noqon doonaa mid markaas diyaar noqon karo weli xitaa waxa la sugayaa Baris kale in la marsiyo xidiga Casemiro Militao iyo Eden Hazard kuwaasoo Corona u wada saxay Corona wada saxiyo kuwaasoo marka Baris baa la marsiin doonaa iyaguna waa la socon doonaa baa leeyahay Barcelona waxa leeyahay war qurux badan baa uga soo yeelaya qolka dhaawacyada xidiga Busquets ayaa leeyahay waqtigii la filay isaguna maqnaado ma noqonayso waqtigu ka soo gaabanaya weliba xitaa horaba la sheegay ninka muddo dheer inuu maqnaan karo xitaa saddex toddobaad baa la tilmaamay laakiin hadda shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa wiilkan toddobaad kaliya inuu maqnaan karo dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray
ama xanuun ayuu ka dareemayo kulankii markaas Switzerland taasoo keentay in la bedelo oo ciyaarta dhameysan kari waayo hadda marka wiilkan Paris lagu sameeyay waxa leeyahay waxa lagu ogaaday in marka dhaawac halis uu san qabin isla markaana kulamada soo aadan waxa leeyahay la heli doonaayo oo kulanka marka Spain ma la heli doono laakiin nadii kubada cagta Barcelona kulanka waa deysan leen kulamada xiga way heli doontaa baa leeyahay Barcelona iyaguna Athletic Madrid bay la ciyaari doonaano kadibna markaasi koobka UEFA Champions League bay la ciyaari doonaa marka ma sahlana kulamada aad u xiiso badan ayay ugu ciyaari doonaan masiibo qoom ku dhacday qoom bay faa'iido u tahay maqli jiray nadii kubada cagta Liverpool dhibaato way ku sii ziyadeysay hadii aad ogeedeen Van Dijk iyo waliba xidda Gomez iyo rag kale marka Arnold iyo Robertson haddana waxa leeyahay maystarihii xidiga marka muhiimka waa kooxda kubada cagta ee Liverpool iyo Jurgen Klopp safkiisa ninka Henderson ayaa si dhaawacmay war ogsoono Joe Gomez ba ka dhaawacan kuwan ku darso Robertson war Arnold ba ka dhaawacan oo Van Dijk ba ka dhaawacan oo Chamberlain ba ka dhaawacan oo Alcantara ba la sheegay oo xitaa marka Fabinho ba maqan oo Salah ba isagu maqnaan doono xulkiisa qaranka corona laga helay waxaas uu idil waxay leeyeen ba leeyahay dhibaato inay heesto weliba xitaa ma sahlana markaasi dhibaatada kooxda kubada cagta ee Liverpool Alisson de kulanka horta diyaar buu noqon doonaa inkastoo xulka qaranka wadanka Greece iyo marka wadanka Brazil isagu ma ciyaarno laakiin Williams ayaa ciyaari doona oo Arnold isagu bedeli doona Philips xitaa waa la heli doona laakiin naadiga kubada cagta ee iyadoo Liverpool waxa la leeyahay Jordan Henderson ayaa ka dhaawacan isla markaana dhaawac soo gaarayo marka Henderson jugba soo gaartay kulankii ugu dambeeyay lama garan karayo marka wiilkan hadii uu isagu maqnaan doono waqti dheer iyo hadii kale waa la xadidi doona Liverpool baan laga warsugayaa geesa kale xiriir kubada cagta wadankaasi Ireland ama Irish ka ayaa waxay shaaciyeen wiilka markaasi dambeedka midiga kooxda kubada cagta Spurs wiilka doortay la yiraahdo isagu in laga helay corona isla markaana positive uu noqday hadaba xulka qaranka ee Ireland waxay sheegayaan wiilkan in marka bartooda rasmiga ee Twitterka ay ku xaqiijeen PCR tii isagu maray positive ayuu noqday baa leeyahay corona baa laga helayo isaga iyo markaasi rag kale wiilba xitaa waxa laga tilmaamayaa James McKinnon Stoke City ka tirsan ayaa marka corona wada laga wada helay baaristooduna la wada sheegay in positive ay yihiin nadii kubada cagta Spurs ayuu ku biiri wiilkano Wolves ama Wolverhampton ayuu ka tagay ninkii Sergio Ramos ayaa markaasi qoto qoteynta wariyashii uu liba markaa qod qodkoodu waa diiday baa leeyahay maxay yeelay xulka qaranka wadankaasi Spain ayuu isagu kuma tala kulanka soo aadan laakiin shirka jiraayd ayaa isagu caadiyan la fariisan la ninka Luis Enrique wax badan markaa warbaahinta uu la hadli lahaa laakiin waa la bedelayo isagu ninka laba lagu bedelay baa leeyahay maxay yeelay ninkan ma doonayo baa leeyahay su'aalaha adag ee weydiinayaan wariyasha mid ka mid ah waxa ka weydiinayaan Real Madrid goor ma heshiis ku siinaysa Real Madrid ma ka tagaysa PSG ma ku biireysa Juventus miyaad rabtaa heshiiskaaga maxaa ka jira misku dhacdeen Paris iyo waliba su'aalo kale markaas wariyaha maxaad ka leedahay hal kulan in laba rigoor aad dumisid iyo waliba su'aalo kale oo adag oo markaas isagu ninkan uu ka leexday baa leeyahay siyaas daraad ma doonayno ninka gibi ahaanba waa iska dhiibay baa leeyahay shirka jiraaydu siyaas baa lagu kansalay isagu ka qayb noqon lahaa maanta oo kale sanadkii 2003 kooxda kubada cagta Barcelona bilba u dhalatay maalinta sababtoo ah ninkii bedelay dunida kubada cagta Barca Messi kor imisa koob ay ku guuleystay waa sax waa naadiga weyn Barcelona laakiin Messi siday markaasi u heleen horyaalka ay u qabsadeen waa ogeedeen hatta heer Real Madrid waxa ku leeyahay marka aad aragtid Messi Soma laba sano saddex sano u dhiman sheekada sideedey ku soo noqonaysaa macnaha waxay taa ku muujinaysaa in Messi la liiga intan ay ku guuleysato sabab uu ahaa mar walba isagu wuxuu aamid marka kontan gool iyo ka badan dhalin jiray sanad kasta sida daradid waxay taa mid marka kooxdu wax kasta ka bedelay Messi sanadkii 2003 maanta oo kale baa leeyahay kulankiisii ugu horeeyay rasmi ah kulan saaxiibtinimo ayuu ciyaaray isagoo nadii kubada cagta ee Porto ayuu isagu ka hortagay 17 jir buu maalinta ninka taariikh weyn buu la sameeyay 740 kulan ayuu ciyaaray 640 gool waa u dhaliyay 218 gool waa la caawiyay ma ninkan oo kale baa soo maraya lama garan karayo waa adag tahay Messi oo kale in la helo Messi fariin buu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagramka wuxuuna kula hadlay maskaraana iyo waliba saaxiibkiisa kale Fernando Gago wuxuu ka hadlay labada xidig ee ka tagay gibi ahaanba kubada cagta isla markaana is casilay xulka qaranka wadankaas Argentina ayuu kula ciyaarayo wuxuu isagu sheegay laba xidig oo muhiim ah marka in badana iyagoo isla soo ciyaareen in u macsalaameynayo bartiisa Instagramka buuna ku macsalaamay wuxuu yiri labada shakhsi waqti dheer baan soo ciyaarnay buu yiri waqti baan soo qaadanay siyaas daraadeed buu yiri aad baan idin salaamayaa buu yiri xidiga Fernando ayuu isagu ku bilaabay wuxuu yiri waxaan ku rajaynayaa wax kasta wanaagsan marka la go'aanka aad qaadatay 17 sano marka kadib waxaan ku leeyahay macsalaam buu yiri aad baan ku macsalaameynayaa buu yiri wuxuuna sidoo kale sheegay inuu si weyn markaas isagu u jecel yahay isla markaana wanaag uu idil u hayo xitaa Mascherano ayuu isagu macsalaameeyay isla markaana ninka ayaa sheegay gibaanba
inuu ka dhamaaday dunida kubadda cagta ilbiriqsiyadii wanaagsanaa iyo quruxda badnaa iyo kuwii adkaa ay wadaageen Argentina iyo Barcelona ayuu sidoo kale soo xusuustay samarkaana wuxuu isagu yiri waxaan ku rajaynayaa in toofiqda aad heshay saaxiibkaygiyo iyo qoyskaaguba wax kasta wanaagsan baan idin rajaynayaa buu yiri naadiga kubadda cagta Man City waxay bilowday wada hadal ay hadda markaa heshiiska ugu dareysay xidiga Kevin De Bruyne wiilkan bay doonayaan inay sii haystaan aniga 29 jirka baa leeyahay kooxo dhowr ah doonayo Madrid iyo Liverpool Barcelona isha marmar ku hayo laakiin ninka waxa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City ayaa laga yaabaa mustaqbalkiisa inuu hibeeyo dhawaan bay ahayd wakiilkiisa markii la xiray isla markaana mashaakil markaasi uu isagu dhaxda ka galay hadaba wada hadal baa markaa leeyahay kooxda kubadda cagta City la bilowday wiilkan sidii heshiiskiisa ugu darleed Etihad Stadiumna sanado u sii joogi lahaa ayaa hadda laga shaqeynayaayo Sheikh Mansour wiilka dheemanka waxay doonayaan inay sii haystaan ninka markaa garoonka waa ajiib ninka kooxda heysta koox saalan maaha naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dharbaxa la damacsan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaana ay ka doonayaan wiil 17 jir ah oo akadeemiyada La Masia soo saartay waa mid ka mid ah xiddigaha markaasi mustaqbalka kula dunida kubadda cagta Ronald Koeman ayaa wiilkaasi weyn ula socda baa leeyahay waxaan uu doonayaa xitaa kooxda kooda inuu ku soo daro shabakada sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Liverpool hadda wakiilada laacibkan inay la hadleen isla markaana ay doonayaan bisha January ba in lagu kala baxo maxaaba keenayaba Koeman waa isfahamaysan iyo dhamaad xiliyeed hadda Janaayo inay soo dafaan bay doonayaan maxaa yeelay Liverpool Chelsea iyo waliba kooxaha kale ayaa ku tartamay wiilkano waxay diidaysaa Liverpool inay kooxaha kale u lumiso wiilkan waa wiil madow oo asalkiisa Afrikaan yahay waliba Guinea Bissau ka soo jeeda waliba xitaa waxa la yiraahdaa Alejandro Valdeya la yiraahdo waa dambeed bidix waliba wiilkan ogsoonu garabka bidixda ee dambeedkan uu ciyaari kariyaa garab weerar booskan Sofatina uu ka ciyaari kariyaa baa leeyahay meel kale duun buu xitaa ka ciyaaray isagoo hadda kooxda marka Barcelona B Philippe Coutinho wuxuu doonayaa dib inuu dhigo wada hadaladiisa hadda ma doonayo baa leeyahay hadal toos inuu la galo kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaana heshiiska hadda ugu daro marka waa ka muqaal ku xig waxaad ku daawan doontaan holac oo aad u xiisa badan isla markaana warbixin dhowr aan kugu soo gudbin doono sida markaasi iyo nabadgelyo salaamun min Allahi alaykum bishaaro dadweyno idinkuna bil khayrino dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka macarad Makka in la keenay dawadii aad sugeyseen tiyaa dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu macarad Makka kuu keenay dawadii bidaarta waaw haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato COVID ama gabdhahaba ay timahoodii horkeeni kari waayaan gabdhihii kale ayaa saagood ahaa waxaa daboolay dhammaan baahidaasi macrad Maka dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad caddayn kale heshid hadda shaqsigana eeg shalay maanta khiyaar jarafta leh saliiddan near hair lotion waa habeenka ugu horreysa aan isticmaalo waa bisha 2018 ila socda wixii natiijo insha allah waana la wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khiyaar jarafta leh meel walba joogto aan salaamayaa maanta waxaan ii wadaa saliiddan near hair lotion oo dhahayo si fiican u fiirsada qoraalayaal saliiddan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo fiidiyogaasna waan ila wadaagi doonaa saliiddan ayaan isticmaalay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkiin murid cabdiraxmaan maxamed